markana aanu u soo laabanno martida raadraac iyo istuudiyahayaga. Nolosha ka jirta, waxaan ku faahfaahinaynaa nolosha ka jirta ama ay haystaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda, iyo gaar ahaan ardayda wax ku barataa halkaasi caqabadaha ay wajahaan. Waxaa ii marti ah oo barnaamijka igala qaybgalaya wakiilka midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Cumar Fiid, kusoo dhowo barnaamijka Raadraac, kaga mahad celinaya nagala soo qayb gasho. Marka xiga, bal nolosha ka jirta noo faahfaahi dalka Uganda ee ay haystaan Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Waa tahay su-aal aad u mahadsan tahay adigi dhammaan bahda howlwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii marka laga hadlayo xaaladda nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda, waxa weeyaan heerar kala duwan ayay runtii tahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan la soconnaa in waddanka guud ahaan ay ku nool yihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan dalka u jooga halkaasi. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta dad badan oo qaxootiya oo ku sugan waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala iyo meelo kale oo ay ka mid tahay xerada qaxootiga ee Kifali oo Kampala, in markaasi cabaar fog u jirta. Marka xaaladda nolosha dadku runtii way kala duwan tahay. Ardaydoo kale inta badan waxaa jirta inay wax ka bartaa meelo kala duwan oo guud ahaan gudaha dalka Uganda ah, sida gobollada qaar iyo caasimadda Kampala, iyo sidoo kaleenta dadka qaxootiga ah oo iyaguna labada dhinacba ku nool. Marka nolosha dadka Soomaaliyeed ee halkaas, waxaan dhihi karnaa way kala duwan tahay. Waxaa jirta inta badan in ay ku nool yihiin nolol caadiya oo lamida midda marka gudaha dalka halkaanu kala joogno, maadaama waddanka Uganda nolosheedo kaleenta ay tahay mid meel dhexe ah oo marka loo eego waddamo kale, waddamo badan oo deriska ah, oo aan ula jeedo micnaha in aysan nolosheedu ahayn hay. Wayay, maxaa lagu qiyaasaa dadka halkaasi ku nool ee Soomaalida ah guud ahaan? Waa tahay, guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay tiradoodu gaarayaan ilaa iyo 30,000 ku dhowaad marka lasku daro qaybaha kala duwan. Laakiin ardaydoo kale marka loo fiiriyo iyaguna, waxaa jirta tirakoob mar bilownay ka arday ahaan oo aan runtii rabno inaan ku ogaano guud ahaan ardayda, taasoo coronavirus naga soo dhexgalay. Laakiin iyaguna si qiyaas ahaan 5,000 meelahaas way gaarayaan marka guud ahaan. Laakiin marka la fiiriyo nambarkaas waayo oo la dhihi karo waa nambar xoogaa xoogan. Wayahay, mar haddii aad tahay wakiilkii ardayda ku matalayay qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi u joogay, bal faahfaahin naga sii ardayda wax ka barata iyo heerarkooda iyo goobaha kala duwan ee ay wax ka bartaan gudaha dalka Uganda markii la eego. Waa tahay su-aal sidaa sheegtay weeyaan, ardaydu way isku jiraan. Waxaa jirta qaybaha kala duwan ee waxbarashada in halkaas ardayda ay ka diyaarinayaan, gaar ahaan oo kale waxaa ugu badan ardayda ka sameysa darajada master degreega ah. Sidoo kale way jiraan bachelorka rag ka sameeya, iyaguna PhD xitaa waa la helayaa, inkastoo laakiin ay aada u yar yihiin, iyo dugsiga sare, maadaama caruur ama qoysas badan ay halkaasi ku nool yihiin. Marka waxbarashadii xitaa hoose dhexe sare oo kaleento way ku jiraan, laakiin kuma badna. Marka waxay u badan yihiin waa ardayda masterka levelkaas ah, waxayna wax ka bartaan ardayda sida jaamacadaha private-ka iyo public-ga, oo jaamacadaha dowladda ay leedahay, iyo sidoo kale jaamacadaha caadiga private-ka ah. Inkastoo aysan ardayda ku badneyn jaamacadaha public-ga ah, caqabada ka haysta in ay helaan oo kaleento. Goobahay wax ka bartaan waxaa ugu badan caasimadda Kampala. Sidoo kale waxaa jirta jaamacado kale oo iyagana waaweyn oo ku yaala gobollada dalka, oo sidoo kale iyaguna ay joogaan ardayda, sida Imbali meel la dhahayo ay ku taala jaamacadda Islamic University in Uganda, IUIU, iyo sidoo kale inta Imbarara University. Marka waxa weeyaan waxay ku badan yihiin ardayda gudaha caasimadda, laakiin haddana waxaad moodaa in meel walba jaamacadaha waaweyn ay ku yaalaan oo gobollada dalka ah, markaad tagto inaad haddana la kulmayso arday Soomaaliyeedoo meesha jooga. Marka guud ahaan meel walba waxaan dhihi karnaa jaamacadihii ardaydii way ku jiraan, waxay ku leeyihiin association-no, way isku xiran yihiin, waxbarashadooduna waxa weeyaan meel wanaagsan bay u maraysaa. Waayahay,
أفتح مركز لو إيجو حبرشة ذا وحجر أرضي أيجو والدين تودي أجرب تاجي يكو كفى إذا سنة يمن حوين محل كان كران ضد كهذا أرضي ذا يوان لو حكبرت فرصة أهلي من حوين دولة ذي إني وحكبرت أنا وكفى إذا سنة حبرشة ذا أدي هذا سؤال مهمة إن هرتوا حاد أجر أرضي ذا هالكاس سكورشيب يدا أما سيدا بلاش كا حبرشة ذا كهلا بقول كي نمبر كوبضن وحويان أرضي والد كديو ويتاكليان يكوكل ولا جايبين يبدأ هذا الكوشق يستير يجي يسكب حيانه وحبرشة دي هالكاس مركا جودهان أرضي وحوبدينهن كوا فاميل كودي أما وحبرشة دي يجي يسكب حينايا فرصتها سكلين تويجران وحبرشة دا فريج لكن أرضي ده الشو حي وبدينهن كوا دكسية سر كده ما يودن كاسو كله تسأل هانو حجرت هذا أرضي سوماليات ودكسية ده سر هلك أنك جب حي وهلك أوت جي إني درجة ده كوا دي وحبرشة ده كبل لعبان لكن سميجي إن هالسنة دكسية سر هلك أنت كدرين وكل هلك أكاديميين مركز أرضي كاسو كله وحوه يستا فرصة ده إن وهلي كره هدي مركز سنة كاس قدام بيجي وليفل سر وحبرشة دي هلك أس وكدام ميو وحوه فرصة وهلي يا إنه هلا إن وحبرشة أو باتشلر أو فري ولا جايب هاي أداها قارو كله ودن كاسي كوسوين إني سيان أما إن سياقك لا أوه لكن نمبر كدولة دولة يوغندا سكولرشيبس كأ أرضي الإنترناشنال كأ أو كلينتا إني سومالي ده هلان أدب نمبر كاسي ويرتاي ويه مركي وحبرشة الله شيء وحجر مراحل شو مراحل كل الدول وأرضي ذو وجهان محل وجه شيء كرتاع قبضها سو جها أرضي ذا دلك يوغندا وحكبر تا ديوان جلسين سؤال عقبضها وحي سو جران مد حق النلاشة مد حق وحبرشة ذا هدي أنكو هربرة مد وحبرشة ذا كلامته إن وحاجرتا أرضي ذا مركي halkaan ay ka tagaan ardayda oo halkaasii ay tagaan in system rooga waxa dalka naga iyo ki wadanka Uganda ilaysan iswaafaqsaneen oo markaasii ardaygu wuxuu marayaa marka process ah in wax barashadiisii hadii shahaadada dugsi sare uu heesto bachelor bilaabayo ama hadii bachki uu heesto in shahaadooyinkiisa guud ahaan lagu dabaqo mid wadanka Uganda oo markaasii meel unable lahayo marayo markaas system ki grade ki wax la gurinayo marka ardayda mararka qaar oo kalento meeshaas waxay kala kulmaan caqabado ah in mararka qaar wixii ilaa sanadkii ardaygu markuu xagga tago waxa laga yaabaa fursad badan inuu san haysan sababtoo ah deadline ka waqtiga jaamacadu intaagyada ay sameeyaan aad bay u yartahay marka tusaale ahaan waxa uu la jeedaa mar haduu semester ka bilaawdo jaamacada admissionadeedu way xirmayaan marka ardaygu wuxuu sugayaa jaamacadaha qaar hal sano kuwa kalantana u yaraan lix bilood hal semester oo kale marka caqabadaha dhinaca soo kale way jiraan caqabadaha xagga jaamacadaha public ah ee dawladdu maamusho oo kalantay ee dawladdu leedahay in ay helaan ardaydu way ku yartahay sababtoo ah inta badan horta priority waxay siiyaan ardayda gudaha wadanka Uganda iyo sidoo kale East African Community oo Soomaaliya isan ku jirin marka waxay noqonaysaa percentage aad u yar in jaamacadii loo fiiriyo ardayda international ka ahayd oo laga yaabo marka number kooban in ay jaamacadii helaan jaamacad hadda Makerere oo kala ugu horeeyso oo jaamacadda koowaad ee wadanka Uganda ah sidoo kale Africa saddexda afraad soo galeeyso ardayda Soomaaliyeed inta badan way codsadaan haddana number fiican ma helaan marka waxa caqabadaha iyaduna ka mid tahay jaamacadaha kale dawladdu markaas ay maamusho sidoo kale inta xagga marka loo fiiriyo waxbarashada lacagaha oo kale inta tusaale ahaan way kala duwan tahay ardayda international ka lacagta ay bixinayaan semesterkii ama sanadkii iyo ardayda kale inta marka waxa jirta in ardayda marka mararka qaar ay sameeyaan oo kale inay qaataan qaxootiga inay iska diiwaan geliyaan oo kaarka qaxootiga ay qaataan taas oo u saamaxaysa marka in uu bixiyo qiimaha ardayga Ugandaysku wax ku baranayo maadaama East African Community Soomaaliya ay ka maqan tahay marka dhinaca taas oo kale intana xagga caqabadaha kale waxbarashada ardayda way kala kulmaan dhinaca noloshana waxaan la soconaa in Uganda marka loo fiiriyo Afrika inay ka mid tahay wadamada inta badan xagga gaadiidka kala transportation ka loo isticmaalo mootadan labada lug leh oo moota Ficount ah oo xagga looga yaqaan border marka inta badan waxa weeyaan ardadu caqabado waxay kala kulmaan inay shilal la kulmaan oo kale inta waxa jirtay marar badan oo arday sidaas oo kale inta dibaato noo gaartay marka
laakiin saas ay tahay haddana ardaydu garab istaaga isku muujiya markuu arday wax naga gaaro kaleento in isbitaalkii ku cidloonin oo mar walba lala jiifto aada baa la isku walaashadaa marka dhinacaasoo kaleentana xoogaa caqabadii xagga nolosha ah ay ka mid tahay waana wax guud oo dadkii ka siman yahay haddii aad tihiin aad guddoomiyihii waxaad tahay ama wakiilkii midowga ardayda soomaaliyeed maxaad ka caawisaa marka caqabadahaasi ardaydu ay wax ku bartaan dalka uganda ee ku dhaqan ama wax ka bartaan ardayda horta inta badan way isku xiran yihiin weliba siyaabo kala duwan heerar kala duwan isugu xiran yihiin aad iyo aad haddii ay noqoto inay u midaysan yihiin xag deegaanadii ay ka yimaadeen ah iyo si guud intuba marka haddii caqabadahaasoo kaleenta ardayda aad isaga caawiyaan haddii tusaale ahaan ardaygii oo kaleenta xagga waxbarashadii oo kaleenta ay caqabado kaga yimaadaan oo kale in ardaygii la caawiyo sidoo kaleenta ardayga haddii dhibaato ku timaadoo kale sidoo kale waa la caawiyaa waxaa kaloo jirta jaamacadda caqabada mararka qaar ardaydu ay kala kulmaan tusaale ahaan oo kale in qalinjibintii oo kale lagu adkeeyo ama problemyo dhinaca jaamacaddoo kale markaasi ay la kulmaan markaasoo kaleentana asociationada halkaasi ka jira ee ardayda ayaa farageliya oo jaamacaddii la xiriira xitaa haddii ay noqoto markaas inaan safaaradda u baahan oo kaleenta waxa weeyaan waan gaarsiinaa si ardayaas dib u dhac ama uusan ugu imaaninoo sidaasaa marka u wajahnaa inta badan waa laisku xiran yaho waxa weeyaan wixii caqabada ah xalkeeda waa la wada galaa waaye marka laga reebo safaaradda iyo qeeladhaanta inaad marka gadaalo gaarsiisaan jaaliyado soomaaliyeed dad soomaaliyeed oo ama ganacsata oo iskaashi la leedihiin ma jiraan oo idinkaga warqaba xaaladda iyo nolosha aad wax ku baranaysaan aad iyo aad jaaliyadoo kale way jiraan weliba jaaliyada dhowraa jira sidaan aan hubo marka jaaliyadahoo kaleenta aradadu way isku xiran yihiin sababtoo ah inkastoo horta uganda aysan ka jirin jaaliyad guud oo hal ah oo mideysan oo soomaali ah haddana sidaas ay tahay jaaliyadaha iyo ardayda waa laiska warqabaa wixii caqabado ah oo kaleento inta badan haddii ay noqoto tusaale ahaan hadda xaaladda corona oo kale marka lagu jiray waxaa jirta waqtiyo bandow ah oo kadib la socon karin sidoo kaleento mararka qaar in waqtigii sharciga ahayn qofka haddii uu socdo oo kale la kulmi karo dhibaata oo ah in tuuga iyo ay soo haleelaan oo kale marka inta badan jaaliyadda ayaa aada iskula shaqaynaynay oo guddi gaara u xilsaarto ardaydu ay qayb ka yihiin marka markii arday meel lagu xiro ama in jaaliyaddii ay fudaamiso ardayga lasoo deeyo marka jaaliyadaha sidoo kale ardadu way ku xiran yihiin oo dhinacaas caqabadaha wixii iyagaa uu baahnana xalkooda waxa weeyaan waa dad isku xiranunaano waayahay maxaa fursadaha oo ay ardaydu halkaasi ay ku haystaan oo ay ama ka faa'iidaysan karayaan oo dadaalkooda ay ku heli karayaan oo ay dalalka kaleeto ay nolosha kula haystaan meesha ay la qaybsadaan oo noo sheegi kartaa aada iyo aad sugaal fursadaha xagga tusaale ahaan oo kaleento noloshoo kale marka loo fiiriyo waa waxa weeyaan uganda waddan lagu noolaan karo oo aan ula jeedo qofka haddii noloshiisoo kaleenta in si dhexena u noolaan karo si hoosena u noolaan karo maadaama waxbarasho meeshii loo tagay xagga waxbarashadana waxaa jirta in uganda oo kale hadda ay tahay waddanka ugu horreeya ee afrika ee luqadda ingiliishka dadka ku hadla ah iyadana waa fursad kaloo ardayii maadaama hadda luqadda ingiliishka ay tahay wax international oo adduunkii dhan lagu wada xiriirayo in ay kaga faa'iidaystaan inta badan in luqadii ardayga markuu uganda ka yimaado uu luqadii aada u garanayo taasoo markaasi saamaxaysa in africa number one ay ka tahay uganda xagga luqadda ingiliishka wadamada africa kaga hadla sababtoo ah arday kala duwan ayaa la dhexgalayaa fursadahay ka mid tahay ardaydaas kala duwan waxaa weeyaan iskaashii ardaygii marka waxaa weeyaan wuxuu soo laabanayaa asigoo dhisan xagga luqadda ah oo fursadihii ka mid a iyo sidoo kaleeta isdhexgalka iyo bulshadii iyo abaabulkeedii iyo wada noolaashaha dad kale iyo marka fursadaha dhinacaasoo kaleenta ah ardaydu way helaan badankood sidoo kaleentana xagga dadaalka ardada ee dhexgalka ardayda kale ajaaniibta ah iyaguna sidoo kale waa inu samaynaa oo waxaa jirta associationada wadamada diriska ah ee inta badan wax iyagana waxbarashada usoo aaday sidoo kalena annaga oo kale waddanka uganda in iskaashi aan la sameyno mararka qaar sidoo kale waxaa jirta inaan isku xiran nahay ardada qaranka ee waddanka uganda oo iyagana
in muddo ah dhisnaayo markaas een dhigeen ah oo xayaabo badan xagga caqabadaha oo kale inta iyaga iska caawina isdhexgalka noocaas oo kale waa sameynaa iyo kulamo gaara waxa kaloo jirtay in sidoo kale inta booqashada ardayda in laiska warhayo oo kale inta aan sameynay tusaale ahaan oo kale ardayda gobollada naga jiro kale inaan mararka qaar aan aadno meesha ku baaqano waxbarashadoodii iyo noloshoodii waxaasoo kale aan soo fiirino waxa weeyaan isa xasuusino inaan meesha dan waxbarasho u nimaanay waxaasoo dhan waxa weeyaan isku xerka guud ayaa noo saamaxayo in arday sidaas isaga warhayaan wayahay adutaa marka dalka haatan wuxuu galayaa xaalad doorashooyin ah maxay yihiin waxyaabaha la filan karayo oo dalkaasi aada isleedihiin waxbarashadii ardayda soomaaliyeed ama nolosha guud ee soomaalidu ay ku haysato halkaas way ka filan karayaan haddii ama isbedel dhaco ama doorashadu ay sidii hadda la filayo ay u hirgasho aad iyo aad runtii horta xilliga doorashada lagu jiraa Uganda waxa weeyaan doorashada xaggana iyo systemka halkan isma laha sababtoo ah xagga doorashada hal mar ayaa waxaa lasoo dooranayaa dhammaan maamulka oo dhan baarlamaankii guddoomiyihii degmada madaxweynihii wixii dhan baa hal mar la doortaa marka inta badan soomaalida natiijada ka imaanaysa doorashadaas oo kale waxay ka muujiyaan walwal ama cabsi badan oo ah haddii madaxweynaha hadda talaada hayo kale oo soomaalida inta badan jecel oo soo dhaweeya Yoweri Museveni haddii qadka uu ka baxo kale in soomaalida ay wajahi karaan wax aanan la garanaynin oo kale marka aad waxay markaasi natiijada kasoo baxayso kalenta hadalhayntoodo kale way jirtaa sidoo kale waxbarashada way saameynaysaa doorashadii waxay saameynaysaa nolosha dadka caadiga ah sida doorashooyinkii horeba aan ka warhelnay in mararka qaar oo kale lala kulmayo boob iyo soomaalidii oo kalenta xafadahoodii iyo dhaco kale in loo geysanayo baa imaanaysa waxbarashada waxaa laga yaabaa in gaab asagana ay ku timaado siba jaamacadaha dowladda markaasi ay leeyihiin oo ardaydu dib u dhacaas inta badan xilliyadaas iyagana ka muujiya marka natiijada unbay inta badan soomaali ahaan anagu ka walwalnaayo waxaan aad u jecel yihiin markaasi in madaxweynaha hadda ay la qabsadeen oo nolosha caadiga ah sababtoo ah hadda qofka soomaaliga ah ee halkaasi jooga wax barobaleem ah kuma qabo in xilliguu doono uu socdo sidoo kalenta ma jirto xitaa cid ku dhahays intay u socotaa yaa tahay xitaa laisma weydiiyo aqoonsi sababto qofka fiisaha ama dalku jooga xitaa ardada mararka qaar waxaa jirta in usaamixi weyso kalento ama marka broblem kalaba kulmaan oo qofka xilliguu rabo ayuu deganaashihii soo saaranaya asigoo ganaax yar bixinaya marka dhegdheg badan ma jiro fursad u gaara marka soomaalida miyaa mise waa mid ay wada qabaan ahaan wadanka ajaanibta dhan waa laga siman yahay ajaanibta dhana ka siman marka xaaladda wadanka amnigiisa keenaya marka aad u wanaagsan wayahay adutaa waxaa jiray sanadii hore dabayaaqadeeda maraaxil dunida oo dhan wada saameysay oo la dhihi jiray COVID-19 inkastoo ilaa haatan uu taagan yahay ardayda iyo nolosha halkaasi soomaalidu ay ku haysato seebuu u saameeyey sugaal saameynta waxa weeyaan waa guud ahaan dadka halkaas ku sugan way gaartay ilaa iyo haddana saameynteeda wadanka weli way ka jirtaa oo aad iyo aad laakiin inta badan awaamiirtii wasaaradda caafimaadka iyo dowladda soo saartay way shaqeeyaan saameynta waxa weeyaan tan iyo maaj in waxbarashadii aysan jirin oo waxa weeyaan laba semester halka ardada qaar oo kale xilligan u dhammaan laheed in gaabkaasoo kale u yimid waana dareemi kartaa qofku markuu arday yahay uu ka yimid dal aanan uu yimid dal aanan dalkiisa ahayn si uu wax ugu barto in markaasi waxyaabo badan qorsho kale laga yaabo ardayda inay ku tagaan muddo kooban inay meesha joogaan xilligawaxbarashada haa marka xagga gaabka waxbarashadaas oo kalento waxa weeyaan waa laga wada siman yahay waxaana keenaysa in waxbarashadii wadanka maadaama Uganda dadka nolosha ay ku nool yihiin mid sare iyo mid hoose ay tahay in ardaydii guud ahaan wadanka u dhalatay oo meelo fogfog ka yimid oo kale inaysan access u helaynin internetkii in ay helaan marka taasay gaabka zaaidka keentay laakiin hadda dowladda iyo jaamacadihii waxaa la isla fahmay in la bilaabo process online ah oo ardayda daraasadihii wixii ay ku qaadanayaan
تاسو هاد بلابانيس ويه عبد الفتاح وحتاي وكيل كأرديد الصوماليات قرنكا يواندا هذا هو فرصة أو تلفزيون كقرنكو وكسية كفايدة سنة أيام حوية هي مسج كأب ودريسو أرديد أما كوكيل كطهاي أما وحكو لبرتا دالك يواندا أديد نواد مهتسنتهين أن waxaan dhihi lahaa ardayda Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay ka joogan in waxa weeyaan waqtiga ay ka faa'iideystaan meel kasto ay joogan dan waxbarasho ayay u tageen marka in waxbarashadii waqtigeedii ay ka faa'iideystaan ku dadaalaan waxyaabo kale aanan lagu mashquulin si gaar ah ardayda Uganda iyaguna waxaan dhihi lahaa in dadaalka halkii laga sii wado isku xirnaantii midnimadii Soomaalinimadii in la muujiyo een la iskaashado mar walba wax barashaduna lagu dadaalo iyo sidoo kale wax akhriska oo runtii aan dhihi karo ardaydeena Soomaaliyeed u badan yihiin way u baahan yihiin in badan in lagu wacyigeliyo in ay wax akhriyaan een marka guud ahaan ardayda Soomaaliyeed taas aan kula dardaarmi lahaa in wax barashadooda ay xoog saaraan Cabdi Fataax Umar Fiid wakiilka midowga ardayda Soomaaliyeed ee qaranka ee dalka Uganda oo caawa barnaamijkii ugu marti ahaa iyo ahaa daawada yala siga ayaan ugu dambeeyay gudahaan barnaamijkii raad raac oo caawa halkan idin kala socodsiinaya anigu waxa sugaal macallin maxamuud waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada farsamada ee iga caawinay barnaamijkii taawada uu ku jiray gudahaan tan iyo intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono saaxiibyaal dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin kaga tagaynaa nabadgelyo